Ramla Cabdi waa gabar 26 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Marka ayada kaligeed kaxeynayso gaariga oo ay dhex socoto wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaa soo eega ishana ku haya dad aad u fara badan oo muuqda inay u fiirinayaan eegma ka tarjumaysa inaysan haynin shaqo anteeda ahayn. Haweenka dunida kale waa iska caadi inay gaxeeyaan gaariga, laakiin bulshada Soomaaliyeed aragtida kuma badna oo waxay mararka qaar u arkaan inay tahay wax cusub. Dadkan waxa moodaa inay qariib ku tahay inay gabar baawur kaxeyso ama gabar baawur weydo. Midalan marka wadooyinka socoto waxaa laga yaabaa in ay dadka ay isku ka farmuuqaan ama ay dadka ay ku dhahaan gabar baa baawur wada. Saasoo kalena waxaa dareemi kartaa yacni isbeddel ka dhacayo in ay kala duwan tahay. Laakiin way imaan kartaa haddii gabdho badan ay sameeyaan sideedo kaleeto inay xirfadan samaystaan baawurta ay wadaan ama geer ahaado ama otomaatika ahaado, in dadka ay noqon doonto wax xaaliyan bulshadan caadi ay ula qabsadaan. Waa tiro yar gabdhaha barta wadista gawaarida marka loo eego wiilasha kuma dhiiradaan badankood hablugu inay gacantooda ku wataan baabuurta oo waxay ka doorbidaan in loo kaxeeyo, balse aragtidaas way sii yaraanaysaa. Waxaad arkaysaa gabdho aan sidaa u badneyn oo gacmahooda ku wata gawaarida ama baranaya wadista. Ramla Cabdi iyo Sahra Axmed waxay ka mid yihiin gabdhaha barta wadista baabuurta oo waxay sharaxayaan waxa ay ku doorteen xilligan in ay bartaan xirfadan. Farqi weyn u dhexeeyo shalay markaad u maahayd waxaan aqoonin iyo maanta oo aad xirfad u leedahay inaad baabuur kaxeyso ama aad dhaqaajiso. Yacni waa dareemi kartaa qof kasta farqi u dhexeeyo. Saasoo tahane waa wax la samayn karo, ma ahan wax rag iyo dumar u kala leh. Dadkeena badana waxay aaminsan yihiin in gabar baawur wadaysa ay xoogaa ay wanaagsaneyn marka loo fiiriyo bulsho ahaanteena. Laakiin waa wax maxay hayto aan raggana samayn karana dumarkana samayn karaa. Saasoo tahane qofkii yacni ay ka go-an tahay in maanta uu asaga gacantiisa wax ku samaysto inuu samaysan karo. Magacaygu waa Zahra Axmed Nuur. Waxay ugu dhali inaan gaari wadoog barto si aan gaariga gacanteeda ku wato oo aan qof u baahanin oo qof isku ku filan inaan noqdo. Wax badan aan u dhexeeyay maalintii kuwa wadaayay baabuurka ma aqaanin baabuur sida loo wado iyo seetaha ma ogeen. Hadda laakiin baabuurka sida loo kaciyo wax walbo aqaanaa, baabuur walbo liidii baa wadi karaa. Faham la'aanta iyo bulshada aan u diyaarsaneen in ay la falgalaan gabdhaha gaadiidka wada, mararka qaar gabdhaha waxa ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan marka ay ku guda jiraan wadista tagaasida, iyadoo oo dadweynaha ay mararka qaar muujinayaan dumarka dhibaatooyin ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan kaxeynta ama wadista baabuurta. Maya keliya waxaa laga yaabaa markii laamiyaasha highway-ga la maraayo kale checkpoint-yada inay ragga dhahaan baabuur dumar ay wadayso xawaarihiisa uu gaaban yahay, ama markay safka imaadaan oo kale in ay ku baasaan ku saalbeeseeyaan ayagoo u aaneynaya inay dumarka ay aad gaariga xawaarihiisa ay u yareeyaan markay kaxeynayaan. Laakiin waxaa la ogaaday in ragga dumarka ay uga fiican yihiin markay baabuurta wadayaan. Mostly baabuurta shilka gasha magaalada maanta aan ku noolnahay waxaa u badan ragga u badan. Waxaa laga yaabaa gabadha yacni baabuurta sida rabta ha wado ama xawaarihiis ha yareyso ama ha dheereyso, laakiin ragga way ka taxadar badan yihiin. Saasoo kale yacni waxaa imaan doonta xilli ragga laga kaaftamo inay baabuurta kaxeeyaan. Dhanka kale, macalin Axmed Daahir waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka barta gabdhaha. Waxa uu sharaxayaa sida uu u baro gabdhaha. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin su-aashaada hadaan ka jawaabo gabdhaha iyo wiilasha marka wax la baray. Horta maasha allah waa qof kasta waxay ku xiran tahay qaabka marka wax la barayo oo isaga fahamkiisa u yahay. Laakiin markii wiilasha ee gabdhaha marka laisbabar dhigo, gabdhaha horta maasha allah boqolkiiba boqol dad waxbarashada ku fiican waa inay wax bartaan jecel, dadaal badan muujiya aad iyo aad. Horta bulshada inta laamiga marayso dadka markii wax la barayo in badan caqabado badan waa kala kulanaa. In lagu yirahdo macnaha war gabadha nagadu macnaha meelahaas ardu aad banaanka ardu wax ku baray in lagu yirahdo caqabado badan waa kala kulmee. Laakiin insha allah waxaan rajayn doonaa dadka inay Soomaaliyeed wax badan fahmi doonaan, laga bixi doona dhibkaas. Umar Qeyr Abukar Cumar, Shabeel TV, Muqdisho.